siyaasiga weyn maxamed jaamac abgal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada boorama ayaa waxa uu ka warramay arrimo dhowr ah oo igu horeeyso xuska 18ka may colaadda ka taagan deegaanka ciilaaf weyn iyo sidoo kale saami qaybsiga xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi iyo arrin ku saabsan heshiiska db well ee dekedda weyn ee magaalada berbera maxamed jaamac abgal oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinayana waxa uu yidhi tusaale kooban anoo doonayn halka inaan aad ugu rafto ku fogaado waa maalin walba miidiya qora siduu madaxweynuhu wax u qorqoro ama xilalka u qaybiyo maalin walba miidiya idinkaa qora anoosuaal maayo matala sagaal wasiir ku-xigeen oo qaran karay madaxweynuhu magacaabay hal qof oo sabarooni kuma jiro hal gabooyihi kuma jiro hal dhulbaantii kuma jiro hal qof oo ciisi kuma jiro beesha dhex waxaa weeliya hal inan oo wilson geliya ta uu sheegayay madaxweynuhu ka soo warramayana taa heerkaa may gaadhin ta laga baxay ee laga dagaalamay heerkaa may gaadhin madaxweynuhu mar la wareystay isagoo xaalada noocaasa sameeyey dad u qaybiyey omidihoona la wareystay wax laga weydiiyey madaxweyne qaabkanaad xuqaybsa dadku way saluugsan yihiin oo beelahaan iyo qabaail baa loo kala saluugsan yahay isagoo ku dhiirin madaxweynuhu kalsooni badan qaba ayuu wuxuu ihi tiri helaliyow waa tiri buu yidhi in iskleeg baanu siisiiyo dalka buu dee markaa idonnow dee yani kalsooni badan uu qalbooni siduu hadlayo madaxweynuhu aduu xaalkuma saa ogeya madaxweynaheena maanta yaa muuse biixiya laga caban maayo loona caban maayo erey adagna lagu odhan maayo way hoos martay halkii xilligii wax la solin lahaa way hoos martayoo halkaa waxba anigu maanta erey adagna odhan maayo db well waxaa lainoo sheegay inay maalgashi ka samaynayso 400 million iyo wax la jira inay ku darsanayso hase haatee dee biniaadmigu nin dukaan leh haddaad wax ku darsanayso horeda dukaankiisaa la xisaabiyaa intuu tahay baa la gartaa dabe dukaanku noocoog baynu ka dhiganaa intay u baahan yahay baa lagu daraa waxaan leeyahay horta dekadeenii berbera qiimaheedii ma garanayno markaynu dadka wax isku darsanaynay 400 million markay 100% ku togoynaysay qiimihii berbera ma hayno intay tahay number 2 400 million laguma bedelin qli wax kugu darsad wax kula yeeshaaye laguma bedelin oo meel laga sameeyey ma garanayo 900 oo innaga dee sodonka aan leenahay dee kalbarkeeda kama badan ethoobiya la siinaya balsiyaao iyadna meel waxay lagagu darsatay ma garanayno dirirta soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummaddeenu ku daadanayo biniaadmigu mar walbu isti iskhilaafa waa caadi waa biniaadmi dee adiga marwadaada iskhilaafaya qoyskaa iskhilaafa khilaafkaas wuxuun buu sii jirayaa ama dhibaato sii soconaysaa inta ku wareegsan ee deriska la ah ama ehelka u ah siday xaqa u maamulaan waxaan qabaa dadkaasi waa bini aadmi way isu khaldameen dhiig bay daadinayaan laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinayo oo aan wax ka qabanayn waa innaga waa somaliland waxaan odhan lahaa runtii anuu aada uga xun intii dhibatayna tacsadeynaya ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya reer soomaaliland ka kacan fadhiga ha laga gurmado xaq ha lagu gurmado run ha lagu gurmado dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarani joogso rasaasa ridi colaadda inlooga fadhiyo war adaa gardarani hebelow joogso intaasay ummadda intaale ka dhimanaysaa diinteenlay khatar ku tahay jiritaanka soomaaliyeed bay khatar ku tahay wallaahi jiritaanka soomaaliyeed bay khatar ku tahay hadda inaan gurmo haddaynu ku sheekayno oo waa meel fog iyo waa bari noqon maysee gunteennay soo gaadhisaa anigu dee mabdaciyan waxaan qabaa inay khalad tahay in maalin layska rarari kara ay dhiin meel laga dhigo oo dee maalinba xilligaynu firaaqo yani u helno un dee waqti iyo firaaqo iyo ayaa biyanaan cabayno un dee loo soo baxo waxay kula muuqataa waa la daciifinaya waladaciifinaya waa nuux kadiya TV-ga caalamiga Star magaalada Buurama.